وسيرك وسيارة مالك الشقي ورشدها الصومالي لان عبد الله عبد الرحمن آري او وهلين يو سفيرك الصومالي لان دالك الجرماني مدان مصطفى وحي كولان بلادن مغرد هامبورغ دالك الجرماني كولا قاتين روكتا قناع السيقى قوين اي ورشدها مغرد هامبورغ كولا كان او دحمر مسؤولين تا وسيرك هو قايمين يو يا مسؤولين تا روكتا قناع السيقى هامبورغ ايالا قول هاللي اسكاشي في عن او دحمر Soomaaliland iyo dalka Germany gaar ahaan magaalada Hamburg oo ah magaalooyinka ganacsiga ugu waaweyn dalka Germany ayaa wasiirku faahfaahin ka siiyay horumarka Soomaaliland iyo maalgashiga ka banaan in dalka Germany uu maalgashi ballaaran ka sameeyaan karo dalka Soomaaliland kulankan oo qaatay saacado badan ayaa gabagabadii waxa la isku raacay in kulamadani ay sii socdaan isla markaana fursadaha ballaaran ay ka faa'iideystaan mas-uuliyiintaasi rugta ganacsiga ee magaalada Hamburg ee dalka Germany Saciid Cabdullaahi Xasan wararka TV-ga qaranka dalka Germany